waxaan doonayaa in aan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, siyaasadda, arrimaha dibadda. Sida aad la socotaan dhowaan, waxaa inoo soo dhammaaday shirkii golaha wadatashiga qaranka oo aan ku gaarnay heshiis wanaagsan oo ah dardargelinaya doorashada. Inkastoo caqabado fara badan naloo dhigay, haddana alxamdulilaah waa guuleystay shirkaasi, wuxuuna dejiyey dhammaan quluubta shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, dhammaan wasiirada waxaan farayaa in laga shaqeeyo sidii aan u dhammaystiri lahayn arrimaha doorashooyinka, oo ah shaqada ugu weyn ee inoo taallo dhammaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dowlad goboleedyada, xubnaha ka ah dowladda federaalka, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, musharaxiinta xilka madaxweynaha, bulshada rayidka, beesha caalamka, iyo women ambassadoriska oo nagala qayb galay dhammaan, oo dhammaantoodna ay muujiyeen isgarab istaag iyo faham adag. Sida aad la socotaan, shirkii markaan bilownay golaha wadatashi, kumaana degdegin inaan qaadanno qoraal ama statementi ama go'aankii ugu dambeeyey. Waxaan bilownay inaan la fariisanno dhammaan stakeholderska, ay ugu horeeyaan musharaxiinta. Waan dhegaysannay cabashadoodii, waan dhegaysannay taladoodii, waan dhegaysannay wixii ay qabeen, waana ka qaadannay. Sidoo kale waxaan dhegaysannay saaxiibada beesha caalamka, talooyin ay noo soo jeediyeen, waana ka qaadannay, waxaas oo dokumentin way nagu soo wareejiyeen. Sidoo kalena waxaa la kulannay bulshada rayidka ah iyo women ambassadoriska, oo iyagana noo soo gudbiyey aradooda iyo fikirkooda ku aadan iyo doorashada iyo daahfurnaanteeda. Kadib shirkii ayaa noo bilowday annagoo ka duuleyno dhammaan saaxiibadeen fikradihii wanaagsanaa iyo talooyinkii noo soo jeediyeen. Inti badneed oo ugu badneed waa qaadannay, waxaana isku afgaranay inaan doorashada u qabanno una qorno sida ugu daahfuran uguna wanaagsan. Qoraal ah ayaan sameynay doorashada ku saabsan iyo amnigeeda, muddo maalmaha waa isjijiideynay, laakiin markay naga soo dhammaatay annagoona go'aan qaadan ayaa haddana waxaan go'aansannay inaan la kulanno stakeholderska, ay ugu horeeyeen saaxiibadeen musharaxiinta. Waan ka wada tashannay wixii aan ku heshiinay inaan 99% qaadanay ayaan u sheegnay, wax kale nagu kordhiyeen sidii talada ay soo jeedeenna sideedii aan u qaadanay. Sidoo kale waxaan la kulannay saaxiibada caalamka, beesha caalamka ee Soomaaliyeed, iyo bulshada rayidka iyo women ambassadoriska. Intay soo jeedeenna sideedu ayaan u qaadanay, oon u dhignay dokumentigii, statementigiina sidaasuu ku soo baxay, si loo lagu wada kalsoon yahay, loo wada calool furan yahay oo isla aqbal ah, ayaan statementigaas ku soo saarnay. Isagoo ka hadlayo statementigaas doorashada daahfurnaanteeda step by step, in tallaabadaas la wada raaco iyo amniga. Waxaan jeclahay waxaas lagu heshiiyey in fulinteedii aad qayb ka noqotaan. Idinka kaliya maaha wasiirada, waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, bulshada rayidka, musharaxiinta, beesha caalamka, dhammaan heshiiskaas lagu heshiiyey oo ah daahfurnaanta doorashada, oo aan dul istaagnay qodob qodob laga bilaabo guddiga ama odayaasha wax soo xolaya, ergooyinka, ilaa ay doorashadaas ka dhammaanayso, in nalagu korjoogteeyo, nalagu dabagalo, lala socdo, oo isha lagu hayo. Qof kastoo Soomaali ah, hadduu joogo magaalo madaxda, hadduu joogo gobol, hadduu joogo dibaddana, waxaan ka codsanaynaa inay dabagal nagu sameeyaan waqtiga aan haysano oo kooban oo 40 maalmood ahna nalagu daba joogo. Waxaan ku heshiinay inaan bilowno 15-ka bishan oo ah maalinta Sabtiga ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed, qof kasto ayay qusaysaa. Waa in nalagu korjoogteeyaa maalinta Sabtiga, waa in la bilaabaa doorashada ay ka bilaabataa dhammaan 6 degaan doorasho oo ah 5 dowlad goboleed iyo magaalada Muqdisho. Waa in lagu korjoogteeyaa.
وان اوغه ان جيران مركز وناغ لاادو كو اسكو ديا ان ولي العرقله هي دورشدا وانا دقن حن وانا ميدك انو كان هلكا ان مانتا تاغناه او اه ان دورشدا اي دهدو سال لا سوتان مالين كاستو اي هبين كاستو وخا سو بخو ستيتمنتس ان لو خوجينايو انان وقتي ديب لوغا دحين ان دورشدا وقتي لو دمهيو وقتي لو هشيي ان لو دمهيان ان مالين ديب لوغا دحين سدا درتيت وكما هسيهين دتكاس ولعليهنا صاحبتنا انه كرجوكتد انو هايو لكن انغنا وحرمنا ان ان سحيل قانو واجب ايا نغ سارن شعبك الصوماليات دلكان حالدو كجيرو قفك سو صومالي اه ميل كاستو جوغي وا اوغيهي حلك كلي ان هيسنا وا دورش وحان ليهي دورشدا صاحبتي وانيغو ان اوغو هريو ايو دولت غوبليديدبا اني سيده اوغو ادق اوغو وناغسن اوغو دخسيه بدن ان اوفلينو شعبكنا ان waqtigoodi iyo dhigoodi iyo dhacankooda aan lagu ciyaarin doorashadaas inay qabsoontana ay waajib tahay in hadaan u gudbo amniga waxaan bogaadinayaa dadaalka nafurnimada ah ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed difaaca shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan waan uga mahadcelinayaa waan u bogaadinayaa waxaan u tacsiideynayaa dhamaan intii ku nafbaxday iyagoo difaacayo qof kasta oo Soomaali ah waxaan farayaa wasaaradaha amniga iyo taliyaasha ciidamada in ay xoogooda isugu geeyaan sugida nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed dhamaanteen qof kasta oo Soomaali ah waajib ayaa ka saaran wasaaradaha amniga iyo dhamaan taliyaasha ciidanka inay sugaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan kaloo farayaa in ciidamada qaranka sida ay sheegeen sida murtiyadkeenna uu ku jiray ay markasta ahaadaan dhaxdhaxaad oo aysan ku milmin siyaasadda taasoo ah dhaqan foolxun oo wadan kasto ku dhaqmana dib u dhac u keena sida darteed waxaan leeyahay dhaxdhaxaadka ahada arrimaha siyaasadda waxa waajib idin ka saaran waa difaaca dalkeena iyo dadkeena cadawga ugu weyn aan hadda leenahayna waa argagixisada oo aan ay tahay inaan ka hortagno maahan inay siyaasadda ku milmaan waa in ay ka madax bannaanadaan siyaasadda arrimaha dibadda sida la socotaan dalkeena wuxuu u baahan yahay siyaasad degan oo u adeegaysa maslaxada ummada Soomaaliyeed sida awgeed waxa inaga go'an weyna inaga go'an tahay in aan wanaajino xiriirka aan la leenahay caalamka gaar ahaan dalalka aan la leenahay xiriirka ganacsi waxbarasho iyo socdaal inagoo markasta tixgelinayna halka ay ku jirto maslaxada ummada Soomaaliyeed ee saal la socotaan suurtagal ma aha in aan si aan macna lahayn u colaadino dalal iyo dalal aan walaalanahay kuwaas oo sanad kasta ay inaga dhaxmarto balaayiin dollar sidoo kalena marin iyo deegaan u ah qaybta ugu weyn ee ganacsigeena dibadda marka dal ka ra'iisul wasaar ahaan ka wasiirad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba annaga cid aan dagaal u qabno ma jirto dalka Soomaaliyeedna cid kasto walaal u leeyahay saaxiib leeyahay waa inaan xiriir wanaagsan la yeelana cid aan gooni u target gareynayno ama aan gooni u beegsanayno nana ma jirto sida darteed waa inaan wanaajinaa cid kasto danta Soomaaliyeed maslaxa ugu jirto ganacsigeeda haday tahay nolosheeda haday tahay waxbarashadeeda haday tahay iyo haday socdaalkeeda tahayba waana waajib muqaddas ah oo nasaaran waxaan rabaa in aan uga digo dhammaan hay'adaha kala duwan ee dawladda ku xadgudubka hantida qaranka oo ay gacanta ku hayaan iyo ka dhowrsanaanta fal kasta oo musuqmaasuq ah saad la socotaan xukuumadeena waqti yar haysataa waa la socotaan waqtiga yar aan haysano marar waxa soo baxa heshiisii in la galo aan loo baahneyn oo degdeg ah waxa soo baxayo in maxaa la yiraahdaa qofka marka meesha jooga uu isku dayo inuu hantida si kale u isticmaalo waa naga mamnuuc waan in aan iska jirnaa hantida qaranka in aan si qaldan u isticmaalno oo aanan gelin heshiisyo aan loo marin sharciga waa inaan aad u taxadarnaa kana feejignaana sida darteed ra'iisul wasaar ahaan ma aqbalayo in si qalad ah looga faa'iideysto waqtigan xasaasiga ah ee lagu jiro in heshiisyo la galo ama si kale wax la isku dabo mariyo sidoo kale waa qasab in dhammaan suuliyiintu ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta si loo dhowro habsami u socodka shaqo gudashada hay'adaha dawladda sida aan hore
ugu soo qoray wareegtan ugu soo saaray ma jirto cid qaadi karta xilka qaadis iyo magacaabis aan fasax looga haysan xafiiska ra'iisul wasaaraha qalad uu dhici karaa waa in xafiiska ra'iisul wasaaraha la socodsiyo lana tashtaa yaana lagu degdegayn xilka qaadis iyo magacaabis sababtan saas u leeyahay wax kale ma ahan xilli gabagaba ayaa lagu jiraa ma ahan qof qof ciil u qaba ama qof qof beegsanaya inuu sambicin sidoo kale agaasimiyaasha maareeyaasha iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee dowladda waa inay u hoggaansamaan awaamiirta wasiiradooda iyagana inaysan u arkin xilliga lagu jiro inay ku takrifalaan ama ay dhagaha ka furaystaan wasiiradooda sidaa darteed wada shaqaynta xafiisyada dowladda muhiim ayuu xilligan yahay.